hablaha horumarinta buraayo wacyigelin ku saabsan sidii looga hortegi lahaa xanuunka coronavirus ka sameeya qaar ka mid ah sariibadaha magaalada Burco. Waxaana ay wacyigelintaasi ahayd mid ay bulshada ugu sheegayeen sida ay ugu digtoonaan lahaayeen xanuunkaasi iyo sida ugu fudud ee u kala gudba xanuunka coronavirus-ka. Ugu horreyn buu waxaa halkaasi ka hadashay Hodan Ismaan Maxamed, gudoomiyaha midowga hablaha horumarinta Burco, iyadoona ka warbixisay wacyigelintani caafimaad ee ay saaka bilaabeen. Waynu ognahay inaanu joogin go dalkeena aanu soo gelin Soomaaliland, haddana waxaa muhiim ah inaanu dadka farno ka hortaga. Calaamadihiisa waxaa ka mid ah xumad, haddaa dareento ama ilmaha yar laga dareemo xumadaad u badan, hadduu ilmaha laga dareemo islamarkaana qufac oo ah weliba qufaca qalalan. Caruurtu badanaa ma sheegto halka xanuunaysa mana garanayso, laakiin hooyadu ilmo kastoo xumad ku aragtay hagayso goob caafimaada. Waxa ugu badan ee aynu doonayno inaynu eegna waa calaamada hargabka sheegaysa unba ugu muhiimsan. Dhankooda qaar ka mid ah hablaha ku buhoobay horumarinta Burco ayaa ka hadlay wacyigelintani ay sameeyeen, iyagoona si weyn uga deeriya xaaladda nadaafadeed. Qaar ka mid ah sareebadihii ay wacyigelinta ku soo sameeyeen iyagoona maamulka dowladda hoose u diray fariimahani: aad ba nadaafadeedu u hoosaysaa. Marka maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka waxaan wada sheegaynaa anaguna kala gurgurayn in nadaafadda gobolka eegto weliba sariibada weyn. Waxaan dowladda hoose u sheegaynaa kolay waxaan soo aragnay, waxaan u sheegnay inay sariibadaha magaalada nadaafadooda si wacan uga qayb qaadato weliba sariibada weyn oo ay hoos u eegto nadaafadda sariibadaha. Marku qofku meel uu xanuunka uu qabo haddii uu taabto birta oo kale 12 saacadood kabacdi hadduu qofka kale taabto uu qaadaya xanuunkii. Marka tigaha markaa soo raacdaan oo kale, haddii aad qofkaas uu qabo xanuunkii oo qofku raaco tig 12 saacadood buu fayraskaas kusii jiraya halkaas uu joogaya. Marka qofkii kale hadduu soo raaco usna uu ka qaadaya. Marka waxaan anigu uga digi lahaa bulshada inay maxayday joojiyaan tigahay raaciyaan. Wadankeena muu soo gaarin, laakiin waxaynu samaynaynaa ka hortag aan xanuunkan iskaga difaacayno. Kow, xanuunkani waa fayras. Fayras hadduu yahay, fayrasku wuxuu ku fidaa hawadu ku fidaa, waana direct contact oo si toosa laisugu gudbiyaa. Marka waa inaynu samaynaa sanitation-kii hawadeen nadaafadi waa inaan hagaajisanaa. Cabdulaahi Maxamuud Muuse Xudeyfi, Ariel TV, magaalada Burco. Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarafluhu yaa salaam geydi money exchange. Saxar male, saluug male, soo noqo male, sagsaag male. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala saaxiibka dadweynaha. Ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Soomaaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta weyn siseegnaa 9 jeer sanifta calaashaan. Kuma calulsami cid kale sariflaha geydi mooye. Ka sarifo geydi money exchange ma dhamma second mobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka telesom waa sidan: markaad doolar kaash ka dhigayso, raac xidig 377 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, raac habkan xidig 277 xidig 3352 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Habka sarifka ii dahab: markaad doolar kaash ka dhigayso, xidig 1.9 xidig 6.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta taabo. Markaad kaash doolar ka dhigayso, xidig 1.19 xidig 6.4.76 xidig, geli cadadkaad rabto kadib 4 geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha geydi money exchange, sarif qiimo sarreeya. adeega cusub ee shirkadda dahabshiil iyo ii dahab. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amabase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.